maanta waxaan maartay soo gaarnay degmada Mahaday wafdi badan oo hoggaaminaya madaxweynaha gobolka Hirshabeelle oo ka kooban golaha wasiirre iyo dhammaan golaha xildhibaanada maalmahan qaylaanta ka yeeraysa degmooyinka ugu horeeya ka mid ah degmada Mahaday iyo degmada Jowhar iyo dhammaan maartay dhibaatooyinka ay biyo baxada ama maartay fatahaadaha roobka iyo fatahaadaha isugu darsameen marka maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahaday annagoo maartay soo aragnay dhibaatooyinka badan oo maartay dadka degmada heesto aad iyo aad run ahaantii waxaa ka jira dhibaato aad iyo aad u culus laakiin waa ilaahay maartay raxmadiisii oo haddana isu bedeshay musiibo waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu ilaahay maartay uu isaga gacantiisa weyn tahay ilaahay uu maartay arrinkan uu noo fududeeyo aad iyo aad waxaan maartay uga mahadcelinaynaa shacabka reer Mahaday iyo bulshada reer Mahaday sida ay maanta ayagana ay noogu soo dhaweeyeen ay nogala qayb ahaayeen maartay noona tuseen maartay dhibaatooyinka ka jira degmada guud ahaan inkastoo aan la tegi karin tuulooyinka laakiin degmada iyo hareeraheeda waxa ka jiro ayaa tuulooyinkana ka jira sidaan soo aragnay marka aad iyo aadaan maartay dhibaatada ka jirta meesha waxa laala wixii maartay awooddu ay tahan hadduu ilaahay yiraahdo madaxweyne ayaa maarta ka dhihi doona wixii ku habboon waxaan maartay rajaynaynaa inay shacabka guud ahaan iyo maamulka dhammaanba la iskaashto cid allaale iyo ciddii maartay ka soo jeedo degmadan Mahaday ganacsatadeeda iyo dadkooda waxgaradka waxaan rabnaa inay dadka maaragtay bulshada inteeda liidato waxaan ognahay inay bulshadan degmada Mahaday ay ahayd degmooyinkii mar dhow lagu xoreeyay nimankii khawaariijta ahay ayagoo hore u haysteen ay biyihii guga ay soo baxeen guga biyahooda markay ka faa'iidaysa maageen haddana ay maanta ku yimide dhibaatooyin iyo kaleento ay biyo baxdina timid haddana daadadkii roobkan ay saa'id ay noqdeen dadku marka waxaa dareemaynaa inay dhibaatooyin aad iyo aad culus la daaldhacayaan ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga qaado dhibaatooyinkaas culus ilaahayana gacantiisa weyntoo nagu filan tahay in allaale intii ganacsatada iyo dadka waxgaradka oo ilaahay wax siiyo oo deegaankan ka soo jeedo iyo guud ahaan Hirshabeellaba in la iswada kaashto la isuna kaashto maarata dadka danyarta dadka inta sii liidato inay maarata gacanta laga qabto waxna la taro ayaan maarata ku baaqi lahayn aad iyo aadana maasatiin waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon